badana laga hadlay tirakoobyo iyo warbixino aad iyo aad looga soo shaqeeyey ayaana loo sheegay xog yari iyo xogogaal yari nama haydo. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan saddex mushkiladood oo waaweyn ayaa ummaddan ama qarankan ka qaran ahaan yaa haysato. Adduunyada dhan ay mar walba na su-aashaa nagu tiraahdaa annaga dhexdeena isku dhahnaa, haddana burburkii kadib 32 sanaan sii maraynaa jawaabo badanaa laga bixiyey saddexdaas su-aalood, laakiin haddana ma dhammaystirno oo intii la rabay ma gaarsiisno oo jawaabtu dee waa tii xal waafi ah keenta eh weli ma hayno. Dadka Soomaalida qaranka Soomaaliyeed ee Soomaaliya waxaa la yidhaa isma xukumi karaan. 32 sano ayay isxukumi lahaayeen, isu tari lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa oo xukunka daba socoto dabcan isma amni geli karaan, ammaan isma sii karaan. Kaalmo caalami ah ayay u baahdeen si ay ammaan u kala helaan ama ay u jiraan ama xukuumadoodu ay ama dowladoodu ay ammaan u hesho. Kan saddexaadna waxaa la isma quudi karaan dal barwaaqaa iyagoo ku nool. Saddexdu kalama maarmaan, waa isku wada xidhan yihiin, laakiin haddana maanta isma quudin karaantii yaan taaganahay. Iyadoo la leeyahay dalkaani dal qani ah waaye, waxaa dhulka hoostiisa ku jira iyo kuwa waxaan la arkayn marka laga yimaado inta dhulka dushiisa saaran ayaa nagu filan oo bar iyo beer iyo bad intaba leh. Wasiir Beyle hadalkiisa hadda ugu dambeeyey ka mid ahayd dunida abaaruhu meelo badan ay ka dhacaan waana lagu dhibtoodaa, laakiin meel abaartu ay macluul inta gaarto dadka ay u dhammaadaan Soomaaliya ayaa mathaalka ah oo la sheegaa. Abaaraha maanta la sheegayahay dhul badan oo gobolkan geeska Afrika ka mid ah ayaana la wadaaga. Haddana xaaladaynu sida ay ku sugan tahay kuma sugna. Xoolaha la badbaadiyaa, dadkaa la badbaadiyaa meelo badan, laakiin nasiib darro annaga xoolaheennina waan arkaynay. Oo saddexda waxyaabood ee aan ku faanno ee dhaqaaleheenna iyo nolosheenna ay ku tiirsan yihiin kuwii ugu weynaa ah oo dadkeenna boqolkiiba inta badan ay noloshoodu ku tiirsanayd waa kuwa nala tusayey meelaha ay gabranaayeen ayaga oo abaar daraaddeed ama baahi on iyo baahi daraaddeed u yaalla. Marka waxaan rabaa mas'aladu mas'aladaas weyn waaye, isma xukumi karaan, isma ammaan geli karaan, ismana quudi karaan. Midda ugu horreysa isma xukumi karaan ayaa keenaysa, waxaa laga hadlay asbaabta Soomaaliya haddaatay waxaa la yidhi cimilada adduunka isbeddelkeeda wax badan kuma darro. Waa run marka dhinaca warshadaha iyo maxaan ku yidhaahday fasakhaadda hawada loo yimaadaay wax badan kuma darro, laakiin dhinaceennaan ugaga darraayo waan aragnay dhirta waxaan ku haynaan aragnay hab nololeedkeenna qayb uu ka yahay in dhirta si xun loola dhaqmo. Waxaana ku soo kordha haddana noloshiyaa naga gashayba si loo noolaado dadkii ayaa dhirtii. Hadda ka hor 2002 iyo 2002 safarro aan dalka ku bixinaynay ayaan gobolka Jubbada dhexe yaan tagnay. Waxaan u tagnay laba arrimood. Meel waxaan u tagnay beer cambuhu dhulka inta iska daatay meeshiisa uu ku uray. Ninkii beerta iska lahaa waxaan dhahnay cambaha maxaa jira, maxaa uu iibsan weyday. Suuqa ugu weyn wax la geyn karo Muqdisho waaye, haddaan cambe inta ka raran Muqdisho geeyo deynaa la ii raacanaya u dhahay. Baabuurka deyn ii raacanayo inta maxaa isbaare ee jidka taallo ee lacagaha lagu urursanayo, hadhow lacagihii isbaarooyinkaas ku baxay iyo lacagaha cambaha uu goynayaahay waxaa badanaya. Taas marka waa iska dhaafi geedo isaga yaalla ciddii u imaatay Soomaaliya guran karta ha gurato, kii kalena dhulka ku daatay. Mucjiso ahayd, wax la yaab la yahay. Waana 2000 oo geed oo cambe ah oo meel ku taallo. Maalintii dambe tuuro kalaan tagnay, waxaan tagnay geedihii cambaha ahay oo inta la jaray issaaran ayagana waaweyn oo issaaran. War waxaana waa cambe sannado badan oo ku baxay, maxaa saan loo yeelayaa? Waxaan isbarbar dhignay qofka noloshiisa iyo geedka noloshiisa. Waxaan nala raqiisanaatay geedka noloshiisa inaan goyno si qofka noloshiisa u badbaado. Waa iibsannaa, waa ku noolaannaa, waa cunnaa. Marka yacnii duruufaha dadka ee groundiga dhulka degani ay wajahayaan waxaasaa ka mid ah.
marka dadka Soomaaliyeed dhirna ma badbaadin karno sida hadda looga dhawaajinayay biyaha dhulkoosi isku jiro meel dheer aan jirin oo qaarkood hadii la qodo inta soo burqadaan banaanka u soo boodayana ma qodan karno hadii aanan dowlad rasmi ah oo dalka oo dhan hanata oo ka shaqeysa aan la helin dowladnimada aan dadka loo dhaweyn oo aan la gaarsiin marka taas waa intaas mid kale waraalahaygi samfalka yiqiinay iyo ganacsatada qaarkood ahaa ayaa haddii aad ka dhawaajiyay gurmadku waxaan qabaa maanta waa fursad golahan aan isugu nimiday halkan inuu ka bilowdo maanta waxaan qabaa haddii walaalkii ka dhawaajiyay dadka Soomaalida magaalada Muqdisho ee 3 million ah milyan waa saas hadaan dhahno milyan kale waa saas oo intaas oo 100 waa saas intaas haday soo harto $10 isku darto lacag badan waay aniga waxaan qabaa halkan aan ka bilowno maanta inteenaan fadhido war nin walaalba jeebkaaga maxaa ku jira ama EVC-gaaga maxaa ku jira hadda aan halkan ka bilowno nambaradu waa kuwaas halkaa ku dhagan aan ka bilowno halkan kelmadaha qurqurxan yaaran ku ekeynina nin waliba kii kaash u hayana haddaba muxuu ahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ama hay-adihii gurmadka samafalka shaqeynaya waa joogaane $1 ha noqoto ama 10 ha noqoto ama 100 ha noqoto aan u dhiibno kii ay EVC ugu jirta ama bangiga xisaabta ugu jirtana waa kaasa electronic transfer aad samay kartaay haddaba intaas samaydo muxuu ahay xisaabaadkaas midii bangigaaga ay ka furan inta aan ka bilowno birrina hal la sheego hal yiraahdo shalay shirki meesha la isugu tagay warar qurxoon bas la isugu ma tagine intaana ka timid ilaahu may kun $ noqotee intaana ka timid hal yiraahdo sidaas aan kalmadaha qurxoon iyo niyada san aan ficil u bedelno halkan aan ka bilowno maanta saacadan inta aan qadan la aadin aan ka bilowno kadibna aan waxan qabaa gurmadka in la qaabeeyo u baahan yahay niyad samaan iyo kalmado qurqurxan oo dhahna kaliya kuma firra xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa waxa haddaanan tandiim ama institution aan loo sameynin ama laga adeejinin waxa waaye ma qabsoomayaan waxaan qabaa shaqaalaha dowladda ha laga bilaabo ciidamada qalabka sidaa lagu xijiyo ardayda iskuulaadka dhigato wasaaradda tacliinta iyo hay-adaheeda iyo wixiidaha ku xijiyaano hadba intii suurtagal ah $1 nus $ kun shilin qof waliba iyo mustawo kasta ahi inta uu bixi karo ardayda iskuulaadka haddii lala hadlo kunka shilin oo xabadda sambuuska ku iibsan lahaayeen ama 2,000 in hal maalin ay bixiyaan way awoodaan haddii lagu qanciyo xooggu waa nagu dhex jiraa waxau yidhi muxuu ahay ninkii odaga ahaa risaq reerka waa ku jiraa rag ka soo bixiyo iyo rabaa marka dhaqaale darri iyo waxaan ku gurmanna ma la-ine qaabkii aan uga soo bixileen aan camaliyeyno aan u bedelno hay-adaha sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta shirkadaha xawaaladaha bangiyada kuwa kale ganacsiga shaqaalahooda ha galaano ha weydiiyaano qof walba maxaa ilaahay hortii oo hooyada Soomaaliyeed ama muxuu ahaa cunuga yarka ee Soomaaliga ee haraadsan ee maxaan kura Soomaaliya koonarka ku nool maxaa u bixin kartaa hal yiraahdo waa hubaa inay wax badan ay ka bixinayaan waxaasoo la sugeynaya lacagtana loo keenayaa waa sidaasay ku timid ogaada malaayiinta dollar ee dunida ay noo keenaysaa sidaasay ku timid maxaa bixi kartaa maxaa ku darsan kartaa yaana loo nolo bixin waxaan xasuustaa abaartii maxaa kura 2009kii dabcan taasi maan meeday ahayd annaga sameynay roob la-aan iyo maay sameynay colaadiya sameysay inteeda badan raashina la keenay waddan yurub ku yaala laga keenay ardayda iskuulaadka dhigata ee dalkaas soo aruurisay jawaanu ku xirnaa bur bac ku jira kisbriiso bac ku jirta baakad buskud ah intaas yacni uu ka koobnaa arday walba gurigaaga maxaa ka keeni kartaa inta la yiri la keenay raashinkii maraakiiba markaba uu noqday markaba inta lagu soo raraa halkan la keenay war waa yeeli karnaaye wasiirkeena tacliinta waa nala joogaaye boqolaalka kuna ardada ah hal maalin koobka shaahiga kun gashinay ku cabayaan aan weydiisan wasaaradihii oo dhan waa nala joogaane war dadkeenna wasaaradaha ka shaqeeya intaan u yeerno shaqaalaha aan wax weydiisan
oo kuwa bangiyadeena ka shaqeeya aan weydiisano oo kuwa isgaarsiinta meel walba u jooga aan weydiisano dadkeena aan ka doonno kaalmada aan u rabno maxaan ku jiraa dadkeena 40 million muxuu ahaa wasiir beyle hadda uu noo sheegay waa naqaanaa kaalmada caalamiga siday u baxdo lacagaha badan ee caalamka ku dhawaaqo gabadha haraadsan islaanta cunug yarka ee muxuu ahaa caanaha ula ama muxuu ahaa reerka maxaan ku jiraa meel hebel ku haraadsan inta gaari karto percentage ay ka noqonayso waan ognahay laana overhead costiga ayaa muxuu ahaa dhibaato badan laakiin anaga nagu maaha halkaana baabuur inta biyo looga qaado waa joogaan culimada qaarkood iyo ganacsatada qaarkood muqdisho inta biyo baabuur looga qaadaa gada lagu geyn jiray raashina halkan inta laga qaadaa qaarkiisa ayaa la geyn jiray meelaha ugu fogfog soomaaliya waan geyn karnaa markaan annaga geynayno cost kuma geynay ninka kaalmada geynaya asaga isdabara ee lacagtii loo ururiyo dadka iskama dabaro baabuurna kama raaco shidaalna ugama shubta ee marka uu yiraahdo anaa gaarsiinayo 10 kilometer meel jirta ama 700 kilometer dad degan asaa isdabara qofka soomaaliga laakiin wixii yaraaya la soo aruuriyey iskama dabaro waa sababta ay kaalmadeennu ay uga taya badan tahay ama ugu xoog badnaanaysa midda caalamka waxaan rabnaa aan soo jeedinayaa ay waayo aragnimaduna tusayso oo shalay iyo daraad iyo tiyar aan soo joogno midda weyn ee inaan isxukunno iyo inaan isdaaweyno iyo meesheeda hataa le'e hadda middan gurmadka ee degdega ee nafku celinta ah aniga waxaan qabaa saaha loo yeero ra-iisul wasaare adigoo mahadsan hawshan in loo istaagan qabaa oo wasiirada golaha wasiirada wasiir kasta ahi waxa uu ku soo biiriyey meeshaan in la weydiiyo wax uu jeebkiisa ka keenayana ma ahane shaqo uu qabanayo waaye wasaaraddiisa iyo shaqaalihiisa inuu guddi inta ka dhex magacaabo maalin walba la kulmo ee yiraahdo war maanta maxaa noo soo biiray maxaa noogu soo saa'iday intii shalay maalin walba uu yiraahdo shaqo waaye waa shaqo badbaadina sida la sheegay anigu muxuu ahay intaasaan soo jeedi lahaa abaaruhu dynamicska waa bedelaan barakaca hadda la sheegaya abuuraan dadku markay barakacaan ma dhacdo 100% haddii dhulku uu samaado xataa in dadku inay meeshooda u noqdaan ma dhacayso dadku inta barakaceen waa kuwa ilaa North America iyo Yurub iyo Australia jira waay barakacaa keena haddaanay barakici lahayn meelahoodiyay deganaa lahayn joogi lahaayeen ma jiri lahayn muxuu ahay dhulalkaas fogfog soomaaliya dhexdeedana waa sidaa marka waxaan qabaa wax weyn aan qaban karnaaye aan u istaagno muxuu ahay oo aan camaliyeyno u istaagideedana adiga hebelow qofna waxba lagu qasbi maayo qofna waxba lagu xukmi maayo qalbigiisa iyo maxaan ku iraahdaa ilaahay hortiis waxa ula baxayo inaa u adeegtid adiga inaad ka adeegtid waa muhiim waxaan qabaa marka aan sadaa yeelno wax badana noo soo baxaya maalmaha soo socda xarunta dadka guddiga gurmadka ee la magacaabay iyo xaruntooda iyo meesha ay joogaan iyo inay idaacadaha fariistaan 2003 mid aad ma xasuusta mar sidaan kala abaar ay dhaceen hal habeen aan xasuustaa oo aan idaacaddii Horn Afrika la dhihi jiray aan fariisanay raggii Cabdullaahi Shirwac aan ka xasuustaa Allaahu naxariisay Shaqduur Baaruud ayaa ka mid ahaa akhyaar badanaa fadhiday oo aan dadka idaacaddaas kala hadlay telefishin birigaas weyn oo telefishinada maanta noo jiraay ma jirin internetka iyo maxaan ku yiraahdaa waxa maanta jiraay iyo whatsappka iyo groupskan iyo zoomkan iyo waxaan lagu waxaysmay ma jirin halkaa habeen lacagtii aan aruurinay dadka qaarkii caruur gabdho yaryar ayaa daabkooda bixiyey oo maxaan ku yiraahdaa qof walba waalidkii aabihi ku dhagay aabba maxaan ku darsay isii lacag isii $10 isii $100 isii oo caalamka meel kasta joog marka hawsha hadii loo istaago hawl ay noqonaysaa aan qaabayno xukuumadda iyo golaheeda wasiirada ha noo bilaabeen ganacsatadeenna ma aha bangi hebel intaan uu bixiyo ma aha bangi hebel wixii uu bixi kara ka bangi ahaan institution ahaan ha bixiyo laakiin shaqaalihiisuna waxbay bixi karaan kambani hebel intaan uu bixiyey waa wax weyn laakiin shaqaalihiisuna intaa inuu dhiganta ama marka qaarkoodba ka badnaan karta ayay bixi karaan siday u kala shaqaalo badan yihiin iyadoo aanan muxuu ahay waa lagaa goynaya waa lagugu qasbaya aanan ahayn marka waxaan qabaa
aan qaabeyno xoog waa nagu jiraa dhaqaaluhu waa nagu jiraan inaan qaabeyno oo aan dhisno aan institutionalize gareyno tandiib u sameyno waxa naga dhiman waana gaari karnaa qabaa mar kale waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha fursadna siiyey iyar inta soo xaadirtay ba aad iyo aad u maasantiin waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha